madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Dhismahan cusub ayaa looga howlgeli doonaa qaybta gargaarka degdega ah ee isbitaalka guud ee degmada Kismaayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kormeer ku maray qaybaha kala duwan ee isbitaalka isagoo u guurgelayay hawlaha isbitaalka iyo sida ay u socdaan shaqooyinka. Munaasabadan kooban oo xariga looga jarayay qaybaha cusub ee isbitaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada xildhibaano, gudoomiyaha degmada Kismaayo, agaasimayaal, shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Kismaayo Dr. Carab Ibrahim Yaasiin ayaa ka warbixiyay dhismaha cusub qaybta gargaarka degdega ee lagu soo kordhiyay isbitaalka. Go'aan ka bixiyo isbitaalka iyo suu u shaqeeyo. Isbitaalku waa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ama isbitaalka referaalka ee Jubaland oo dhan. Isbitaalku wuxuu u qaybsan yahay markaan ka hadlayno xagga maamulka laba qaybood. Oo qayb waxaa gacanta ku hayso maamusha hay-adda la yiraahdo ICRC, qaybta kale waxaa gacanta ku haysa Save the Children. ICRC waxay gacanta ku haysaa qaybta qalliinka oo dhaawacyada ay ku soo dhacaan dadka dhaawac uu ka soo gaaro maaragtay dagaalada ama qaraxan waxay doontaa noqoto. Waxay kaloo gacanta ku haysaa qaybta nutritionka ee caruurta 5 sano ka yar iyo iyaduna gacanta ku haysaa. Save the Children waxay gacanta ku haysaa qaybta hooyooyinka umulisa maternityga iyo gacanta ku haysaa iyaduna. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubaland Mudane Maxamed Ibraahin Oogle ayaa u mahad celiyay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xarig jarka dhismaha cusub. Iyo inta meesha fadhido mansabka ay kuku wada joogaanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib aniga warkayga waa gaaban yahay, waxay ii tahay farxad aada u weyn oo la koobi karin. Farxaddaas oo maanta aan soo xarig jari doono insha allahu tacaala emergency-gii aan dhisnay iyo interlogii aan u dhignay isbitaalka. Farxadda waxaa asal u ah maalinkii aan meeshaan imaanaynay, qalbigaan wax gashanay, fikrad baan keenay, annagoonan $5,000 lacag ahaan aanan u haysan yaan isku daynay inaan meeshaan dhagax dhigno. Waxaan u maleynaa wasiirkii maaliyadda iyo wasiirka howlaha guud inaan u mahadceliyaan rabaan. Waxaan ugu mahadcelinayaa wasiirka maaliyadda, waxaan yarniyaho hadday iga jabto weysida hadday iga jabta inaan ugu celisaan kaa rabaa. Wasiirka howlaha guudna waxaa yarniyo dhagaxyaasha iyo shamiitooyinka, maadaama adiga ugu yaqaan injineernimo, inaad noo soo barido suuqa nooga soo qaadaan kaa rabnaa. Ilaahay mahandis waa anagoona iga ku laabanin inaan meeshii dhammaystirno oo aan weliba qalabayn. Mahaddaas waxaa iskale ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa iskale intii ugu dhiirigelisay ee wasiirada ahaa, ee saaxiibada ahaa, shaqaalaha ahaa ee yidhi wasiiro waa gaari karnaa. Madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta reer Jubaland iyo bulshada in ay ka qayb qaataan dalka. Sida dugu magaaladu weli ama ganacsatada iyo macidka soo hawashay biyo sacbada lagulga Soomaaliya ilaa isdhistay markhaati waa ka ahaydeen. Haddaanu fikirno waa isdhisi karnaa, waa ismaareyn karnaa. Isbitaalkan intii aanu ka aadi lahayn annaga isbitaallo kale in dunuhu looga soo safraan gaarsiin karnaa qalab ahaan iyo takhaatiir ahaan iyadoo aan qaybo weyn oo u kicin, laakiin aan si wanaagsan intaan u fikirno aanu tayadeenna iyo waxaanu haysano iyo tasiilaadkeenna iyo caqliga intaan isku kabno isbitaal casri ah oo caalamka lagu yimaado oo dakhli naga soo galaan ka dhigi karnaa halkaana maalin walba aanu aadayna. Waxaan ahayn isbitaalkan ninkii agaasimaha ugu mahadsan yahay warbixin uu siiyey, hay-adaha gacanta naga siiya aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, iyagana muddada dheer oo siina ballanqaaday waa run hay-adaha waana taageeraan.
way sii taageerayaan intaan isku filnaanayno. Laakiin annaga ayaa iskale hawsha agaasimahuna allah u naxariisto. COVID-19 buu ku dhacay, diyaaraddii aanu ku qaadaynay intaanu ka marnay annaga aan ogeyn. Haddaan markaa qalabka haysan lahayn, uma baahnayn waxa soo dhibba inaan ka marno. Marka wasiir, waa ku ammaanaynaa adiga iyo howlwadeennada wasaaradda iyo tiimkaaga iyo cid kastoo kugu dhiirigelisay isbitaalka iyo maamulkiisana waa ammaanaynaa inaanu furno qaybta cusbee qalabkana aragno. Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rais, Jubaland TV, magaalada Kismaayo.